بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لما أنتين آذي آذ بدوما سنتهين أيضو أن أقنها إن إتهاي مالين رمضان أن نقلص وقيب قشين بروديغدا أما تعسيدا أن أقول إنه مرحوم حليبان محمد محمود حيد وها نين هلي صوماليات كم إذا هنجر إذا ماذا صوماليات سيب إذا ماذا بدا محوه قراديسون إلا أدمر الوحل اللي راه وقاري تعسيب الله رمبا ندرينا دمان ومدى صوماليات قاسهان ريركي يهلذي يقرابذي ومرحوم كتغي قاسهان حاس كيسا هو إفتن يعرضه لنا وحانو لنا هاي إنا لله وإنا إليه راجعون قيرذو وحق وإنو سوكيسا لكن هدانو نهي ومدى صوماليات وين نقصون النقطة حنون كم بدن وين نقصون النقطة تيرايا ذن بدن أنو معلوم والبلاين هاي غف بان نجت جاي ولي بدتك لو قرصنا يين دتك وحقا بان لها ومدى صوماليات تاس بان نود نمي مات هلكن إن نود عينه لا تيرايا إنه الذي قرابة ذي وكت جاي صومالي وين أنو فرين فرنو دتك مرتدى هلكن جوجا ما أنتنا دو إله يراثو ay qof walba oo intii uu ka dhihi lahaayeen barnaamijka waxa si sharaf leh noogu daadihin doonta walaashay Saadiye Haaji oo ka tirsan community ga Minnesota oo aan jecelahay inaan si fiican ila soo dhaweeyaan oo aan rabaa hadda inaan microphone-ka aga baaqo Saadiye soo dhawow kan aad iyo aad ayaa mahadsantihiin ka soo qayb galka tacsidan aad u tiraanyada badan naga la soo qayb gashayeen dhamaanteenba iyadoo waqtigu ay ugu tiina adag yahay waxaan rabaa hadalkuma si dheeraan iyo inaan ku soo dhaweeyo ugaas Ismaaciil oo ino furuutoona quraanka aayada quraan kariimka ugaas ku soo dhawow assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق الله العظيم بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله وحن هلكن تحسي اوو دريا ولالكين خيلبانكي لوو ديلي مغالده مقدسو مركي لو مالمود كهر خيلبان محمد محمود حي وحن لنا الهو نخريستو انغا دانو نا ريمينو سودا وان كخنا وحن لنا هي arinta arin qaldan waay waa ka soo horjeedna dadkii soo abaabulay dadkii dilay waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wax qaldan hada wali waxa maanta dalan ku dhinta magaalada niman traffic la leeyahay ayaa ku dhinta la yiraahay ayagana waa u tacsiirina dadkaas oo ninka nimba hada TV to soo istaago amra la yiraahay cala dheere uu yiri traffic hal la yiraahay oo u fidwoodayba in la laayo ma aqaan meesha diinta meel diinta kaga qorantahay indan nin miskiin oo shaqo soo aaday arurtiid ka soo tagay meel la yiraahay lagu dilo kolay meel diinta kaga qoranta aniga ma arag marka culimadan way ka hadleen marka waa niman waxana arintan hadda dhaceysan wax hadda anaga nagu cusub ma waxa dug hor u soo maray waay waa ila ay Cali bin Abi Talib aan in dilay oo kamid ahaa Rasuulka (NNKH) salaam dad 19 qofood baa jirtay oo Rasuulka oo ugu tala galay oo yiri waxaad galeysaan jannada soo nool 19 ka waxa kamid ahaa 4 qulafa oo raashidin oo Abu Bakar Umar Usmaan iyo Cali اسمان على الدلي علي هذا نبى أنتو توريقة تود دلي أصورها وحنا نقول دوانا إله مركز نيك على بناء بدال كل هذين دي جيسة جنة كل هذين كوبي بقى إله هذا ما تحمر الجو واسكون نوع وحوس مرة أمان مركز وحنا لنا إله كعب صلا نيك على الله هي على دار ما نبى إله أذيع أذو قابون إله كسور استجينا يا ما ما الله هرت سور استجيسا وأنا كوي دينا يوحى أسمينيس بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن كل من في السماوات والأرض إلا آت الرحمن عبدا آيات سبحانه قف والبون غمدة إلى يوحو هركينا يا أسوق قامنا إلى هيل هركينا يا وحل ويديننا يعني وحتى أفر والحوض أفر تصل ويدينا يا وحكم دا ما شو كل بحي وقت جيسة مركز علي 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 غير وحن لنا هاي وقت جا كل مين إن دسك مساكين ترى المقدس شو مساكين تا إيه صومن إن المعلول بوفد وط إن الله وأرن قلدن وكسه رجينا إله كعب صو إله نحن رجينا إنه إله أمتك هاللي حيو سد ورق صعب بإذن الله ووقت هذا عصر جابة
oo maalin soo noo ee ramadaan ay tahay ilaahay waxaan ka rajaynayaa ninkaas inuu ilaahay umada ka leexiyo ninkaas iyo kuwa la mid ah ilaahay umada ka leexiyo rabbiyo ilaahay umada ka leexiyo nabaday u diideen jiif iyo hurdo iyo hooyaday u diideen dadkii oday 8 sano jira la dilaya oo gabar baa la dilaya haween la dilaya carruur la dilaya oo la leeyahay waxa ilaahay ugu dhawaanina ilaahay uma dhawaanaysan waa qaldantiin ilaahay ka cabsada inta nooshiina tooba keen haddu ilaahay tooba ugu talagalin ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ilaahay umada ka qabto assalaamu calaykum raxmatullahi wa barakaatuh diban maxamed axmed keenan oo isagana xildhibaanka ku soo dhaweyn doona laakiin laba laba daqiiqo please aleekum rahmatullahi wa barakaatuh en marka ugu horeysa waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un en ilaahi subhanahu wa ta'ala ayaan weydiisaneena xildhibaankii gacanta ka xaq daran ay dishay kuwii ka horeeyay iyo kuwii ka dambeeyay intaba in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala jannatul firdawsa u galiyo in intii ka gardarneed ee dishayna ee dibka iyo dhibaatada dalkayna Soomaaliya dadka ummada muslimiinta ku hayana in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala naga qabto ee u noqoto wixii ugu dambeeyay oo ay musiibadaas ay maaratay ay ku halaagaan inta kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalaha halkan caawa isugu yimid een madaxdi jaaliyadda Minnesota oo dhinacayga bidix fadhiya iyo inta ka soo qayb gashoorteeda fadhida intaba waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin in badan baan isugu nimid arin sidan oo kale ah tacsi ama baroor diiq anigu ugu murugoonayno mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo xilal waaweyn soo hayay ee dalkeena Soomaaliya ee naftoodii u huray xaasaskoodii iyo caruurtoodii ka degay ee doonaya dalka iyo dadka inay wax u qabtaan ayaan runtii maalin walba weynayna tan oo kalena waan isugu nimid si gaar ah ayaa tan uga xanuun badan tahay maxamed maxamuud xayid wuxuu ahaa nin 80 jira waxa uu dhashay 1943 waxa uu ku dhashay magaalada Gaalkacyo ma waxa uu ku dhashay magaalada gobolka Togdheer ee magaalada Beera waxa uu ku koray dugsi Qur'aan hoose iyo dhaxana uu ku soo dhigtay magaalada Gaalkacyo dugsigiisa sarana waxa uu ku dhigtay magaalada Muqdisho ee la oran jiray dugsigii Allaahida waxa uu macalin iskuul ka noqday iskuulkii la oran jiray Jamaal iskuulkii la oran jiray macalin jaamac ayuu macalin ka soo noqday kadibna waxa uu noqday ciidanka ayuu ku biiray 1955 waxa uu loo kaxeeyay loo qaaday dalal ay ka mid yihiin Masar Ruushka iyo Talyaaniga oo uu ku soo kala qaatay tababaro isaga oo ku biiray ciidankii badda Soomaaliyeed arrimaha ciidanka wax badan kuma dheeraanaya ciidankii baa halkan fadhiya laakiin runtii wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyay aasaasayaashii ciidanka badda Soomaaliyeed intaa kadib waxa uu qabtay xilal kala duwan waxaa loo beddelay Berbera waxaa kaloo haddana loo beddelay Kismaayo Kismaayo waxa uu ka noqday waxaa loo dhiibay maarayaha dekedda iyo laba xil oo kale ayaa looga kala dhiibay intay uu joogay dhulka Kismaayo kadib 1986 wixii ka dambeysay waa uu ka fariistay 2000 markii dawladdii Soomaaliya ee kumeelgaarka la bilaabayna waxa uu ka mid ah dadkii dawladda kumeelgaarka aasaaskeeda salka u ahaa ee bilaabay 2000 waxa uu soo noqday xildhibaan kadibna waxa uu ka soo kala noqday wasiirro ilaa iyo maantadan la joogo maalintii uu dhimanayay oo ay bisha 3-deedina waxa uu ahaa xildhibaan qaran Soomaaliyeed anigu xildhibaan xayid abti baan u ahay waarid buuya waarid baan sunnahay wuxuu ahaa macalinkaygii waxa uu ahaa nin runtii ninka kaliya aan maaragtay aan fiirsanayay ee leaderka ama qudwada ii ahaa magaalada Muqdisho Ilaahay subxaana wa ta'ala jannadi ha geeyo runtii dalka Soomaaliyeed waxa ka tagay nin weyn baa ka tagay waxa uu ahaa khabiir badda Soomaaliyeed ku xil dheer waxa uu ahaa khabiirkii badda Soomaaliyeed baarlamaan haddaanu nahay naga wacyi gelin jiray marka xeer uu yimaado waxa uu ahaa khabiir aad ugu dheeraa xilka arrimaha lowga sharciga uu ku soo qaatay maadada masterka la yiraahdo lowga uu ku soo qaatay sharuucdu aad u yaqiinay nin aan baqin oo geesi buu ahaa Ilaahay subxaana wa ta'ala uu ka baqayay calaamad wanaagsan oo muujinaya kulligood inuu ahlu khayr ahaa ahlu janna ahaana waa uu ku geeriyooday waxaan leenaa Ilaahay subxaana wa ta'ala jannadii ha geeyo intii uu ka tagayna samir iimaan Allah ka siiyo ay ugu horeysa hooyo iftin iyo 8 caruurta uu ka dhalay iyo intii ay sii dhaleen oo gaaraya 38 qof ayuu ifka maanta uga tagay dhammaan waxaan leenahay
سمير إيمان الله إذا كسيه محمد محمود حيد أمد الصومالية دون بكرنتي وحاوا درجة وسر رئيس أدميرال بدل جاري بجاري وزير ربو جاري حلمان بسوق جاري وان نلش يسوع دون قرنك الصومالي دشقيني مرك أنت أصلا ما تسوقني مد وحرب أنا كسر دوايو إن وزير كني هري عافماتك أهنا حلمان كودة ترسان البرلمان حلمان عبد العزيز شيخ يوسف دريت رحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين إنا لله وإنا إليه راجعون وحنوال كان سوون نمت إن تيران يدا يتعسدا لو داقنه اهلدي وكتغي ولالكي صاحب كي اه غاراهان حاسكا وكتغي افتن جدي ادن ايو عرورتا انتبا ايو امدا الصوماليات وسيد حقيقتا وحلال بدن وغسو شقيي هاتن ميل اد مهم او اه oo walaalkay ba sheegay ah difaaca badda iyo wadaniyada oo ma aragtay markaan haatan ahay waxaan u leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan ilaahi uga baryayna ilaahi inuu ridhiisa iyo jannadiisa siiyo walaalkay saaxiibkay maxamed maxamuud xayid إلهي إنه شهيد بوها وقعن كحق درن بعد شيء أسقو صائمة أسقو شغو دنيا وإلهي حق إيسا أسعدة أيا قعن كحق درن شيء مركا شهيد بوها إلهي نحريستي سيها كود دبولو إنتا مركا نراهو وحبذنو عن ديه كرمتشوك نو نصيب بالينا محايا ريسي ذا شرعي وقبو وحي كدن بيا أف دبكي جري يا حنفتي قيسكي يا ريركي لكن هاتن ولي وحن كجرة وقتي تعزيدا أي بنانايد تعزيدا كليا يا نقد بنا هيا أدين كصومالي ذا وأدين قد بنا هيا إن كاسو وحوها نين صومالي وحو برطي نين أهل الدين أه نين شغب بدن نين شرف بدن إلهي وحن كبري يا أدين كنا أن نكعد سنة هي إن عن مرفاته كل جيو سي أن إلهي وقبرنه إلهي جندي إنه سيو فاتحة فاتحة الله أقبله ما مريك الروح الله يوح صومري walaal kay baba ma aragtay xusay asagoo aad u mahan san xildhibaan kaynaan ilaahi waxaan ka bari salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maxamed abuukar haaji xuseen oo ah soomaali banaadiri ah maxamed ku soo dhawow ay geerida maxamed maxamuud xayid geeri aad u naxtin badan soomaalidu waxay ku maamahdaa geeri waxay ku fiican tahay geel jiray iyo qof aan aqoon laakiin aniga hayd si fiican aan u garanayaa waxaan u ahaan jirnaa daris markuu soo qaatay xidigtii ugu horeysay oo ciidanka badda u noqday ayaan waxaan wada deganeen furdadii hore ayaan daris ku ahayn marka xusuus weyn anigoo yar ayaan arki jiray isagoo xidig la ah oo meesha jooga xusuus weyn bay ii leedahay marka inaan aan maanta kale ka soo qayb galay geeridiisa waxa kale haaskiisi walaashay ayay is class ahaayeen iskoola kumashaala ayay wada dhigan jireen dad walaalo oo kale oo saaxiib ay ahaayeen aad isku qadimsan aniga waxay ahayd haaskiisa marka walaashay iga weyn aniga oo kale iftiin geedi aadan baa la dhahay marka xusuustaas weyn ayay aniga ii leedahay xayd marka islamaantan maqlay aadan ugu naxay halkan waxa joogtaa qofku ugu dhow codbi oo walaashiisa halkan nala fadhida maanta
وانو تعسيي وحكى لو تعسيينا يا ولا شيء افتن جدي آدم إذا تعسيه قارع يانو درايا حيد ونغوة دنتي إنو إلهي إذا سمر كسيو مركا حيد وحكى حسوس تانيا إنو عيدن كي بدا سراكيش وقور ريسي اللغة عصاص عيدن كبدا إنو كمدها وحال كحسوستان وحيسكو قروبة هايين سعيد مارينو محمد عمر فارح قري ومردو حلك لغا قادي عيدن كبدا أيسكو قروبة هايين وعدد كي اللغة عصاصي أقوان تبدا صوبرتي يقاني حيث وحو النقضي عن حسوستا ما رأيه دكتك اسمائيو هذا وحو النقضي هو قانك أريمه دي بدا أيو مضحك النقضي مركنين انتاسو تاريخ سومري والاقي شكي تاريخ دي سودان مركنين انتاسو تاريخ سومري واي مركا أقونا هان أيان أني مروغي يقلين إيسا أقونسا نقانو iyo taariikh soo ka warqaba iyo faamilkiisii cidii oo dhan aan wada qaanno marka xayid way naga dhintay ilaahay naga samarsiyo waxaan u rajaynaynaa jannadii firdowsiina ilaahay ka waraabiyo maalin ramadaan oo dhintay gacanka gardaran baad dishay marka waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dhawaysan faadumo hiirad sima organization ayadu noobanta leysa qofka ugu weyn oo ugu khibrad badan tumarka Minneapolis faan soo dhawo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maalin walba waxa noo soo yeereysa waa naxdin aad u weyn maxamuud maxamed xayid wuxuu ahaa markii uu dhalinyarada ahaa iyal raxmarka oo aha wuxuu ahaa nin wax barashada jecel aad wax barashada u jecel wuxuu ahaa nin bulshi ah oo bulshada isku ku dhex nool oo jecel aqoonyahan buu markii dambe noqday jaamici dhowr wadan u jaamacadda kaga soo baxayna sidii hadda loo sheegayay wuu ka soo baxay aqoontaas uu lahaa aqoon dheer buu lahaa aqoontii uu lahaa wadankiisa ugu shaqeynayay isagoo nafti hore u noqday isagoo xaaskiisii la noolaan karay inuu wadankiisa u shaqeeyo maalin walba waxaa la leynayaa waa dadkii aqoonta lahaa dadkii naftooda u hurayay inay dalkooda wax u qabtaan waxay ku ridayaan niyad-jab anigu marka waxaan la yaabanahay maalin soon ah bil soon ah maalin uu qofkaasi sooman yahay ninka dilaya oo oranaya waan ku janno tegayaa jannada uu isagu rabo inuu galo may inala tahay inuu janno helayo qofkaas waa masiibo la soo diray oo ummadan loo soo diray inay halyeyga ka ugaarsato layso in ay dadka aqoonta leh xirib tiraan in xorriyadeenni iyo wadajirkeenni halkaa lagu baabi'iyo waxaanu u diraynaa baaq dowladda Soomaaliyeed hawl weyn oo intaa ka badan waa inay qabataa ciidamada dalkeena jooga oo nabad sugidda ilaalinaya uma jeedno maalin walba qof baa la leynayaa waxay ilaalinayaan ilaa waxaa la yidhi biyo sacabadaada looga dhargaayo aad adigu ciidankaagi subsitidoo xoog leh u malayn mahayo ciidan ajnabiyihi inuu hadda ilaa hadda wax noo ilaalinaya runtii aad baan uga tiiraayeysnahay inteenaan halkan joogta waxaan uga tacsiyeynayaa cudbi xaashiin dhacaad iyo sahro cumar dhuule oo adeerkeedu ahaa iyo intii ay ehelka ahaayeen waxaan tacsi u dirayaa xaaskiisii iftiin iyo caruurtiisii iyo dhammaan eheladiisii oo dhan runtii maxamed axmed
حمود محمد محمود حيد ما أهين نن أقوليها أن أمد السؤال تعيش هاي بوها نن لقى سمر كرام ما أهين ما شاء الله إنك أقارسنا يو أدت كل لقول لينا يو لقى لينا يو وحوي وحمانتا أي جبي كسي لا لادين يان و وحرية ديني والدولة نماذيني وحي تصيان إن الدولة تشري كارين ومدنة تشري كارين تاس أولوغة باحين يا شعب الصومالي دينو طلابة كقادو قرية صوماليات بيدات كاسوك صوبحيان بابور توحى اللوغة صوحر حيرا يا ما أهميل بنانو دادكو جوهوا قري دادكو دقاني هايوي مقالة دي مقدشة وايس وضا نقاناي وانا نقاني انت اللي اكتعينا طبعاً أما شنيه طبعاً دقيقات كل جاري كرتا ماشات كسوق شيء ماشات كبحث أنت كن أو عيد إن شوكت أنا وأبنا هدي أي إن شيرين قرشة لغو حليه أودت كسوق جلي يو كوي أول دقنا أودت كلو يلين محي هيد لا تركوبين أقول والبلغة ورقبين وحي نقنيسة waxay noqonaysaa inay arintani si daba dheeraato adawgoonu waa badan yahay taleefannada malaayiin ta ah oo laga dirayo meel walba oo lagu baabii inay dawladda Soomaaliyeed waa u jeedna waxaan dawladda ku waaninaynaa maalin walba qof baa dhintay dalal maglayo oo dadka dibadda joogay meel kasto Soomaali joogta ay ka naxayso talaabo adag qaada hadii kale idinka ku soo socda waxaan markale leeyahay jannada arxmaan la allah ka waraabiyo xayd arruutisi iyo iftiin xaaskiisi baan abduqadir maxamed aadan sandheere oo ka mid ahaa dadkii wax ka duugay xildhibaan xayd ahaana nin saaxiibkiisa waxaan rabnaa inaan ku furno injineer saalax baa furaya qadka telefoonka saalax حاسكي عروكي إهرادي حلبانة ذكرك يتمان أمد الصوغاريات المكجير يوري أدمر الحي ولا ريال وحان هو إن بارلمان كفدرال كصوماليا وسوي يتب دونه حلبان حي إن عن لهير دوني قد بارلمان كصوماليا وبوزية أكونتي بايارك نمالي دا عد نمالي جيس نمالي يو التشعيكي ورها وآنك فوقها ولكن الديوان أدمر الأنمر حنود حي وحان عارفه جعل عينا تحسوسه وولد تحسوس لان دونا تطلعنا الصوماليين أيضا للدين دفاع أفضلها هي حيرها الصوماليين وهو مركز تهرموت كأها لكا حيرة ولكن حلمان أدمر محمد حدود حي وعن ربا تبقى إنت أنا أقول إن مثال كثير إلى مقاحة دفاع بطير تبقى فضل كريا أنا أبنك فضل مطرم وعن ربا إلى تنتين أنا أقول حصة I'm not sure if you're going to be able to do it.
badeena la rabay in ka loo leexiyo waddan kale ay dan ahaydna ay dowladaha deriska wadaan iyo dowlado patrool ka adinaya oo aan shadinin inay waddan kale patrool ka raadsiyaan maxaa dhacay waxaan nahay dad oo ama intay ama dagaal ku jira oo aan lacagtaas dowladahaas waddan kale aan kasbi gelin karin barnaamijka isaga laba goob baarlamaan ku diiday waxaana hormuud ka ahaa waraalkeen xildhibaan hayd waxaa barnaamijkaas ku caddaatay eed diidmadeeda in soomaalidu liidato inaan daqiiq nahay inaan jigeel nahay inaan annagu dhulka istignay laakiin aan dhulka iyagu beex ahayn aan lala gala karin waxaana hormuud ka ahaa barnaamijkaas waraalkeen xildhibaan hayd qodobka kooda koowaad waa waxaan kala warabaa waa in iyo saddex qodob aynu siinayaa lagu xasuusto qodobka oo ahaa waqtigii ku meel gaarka dhataalad la siiyey dhul laga siiyey xeebta xamar oo uu waraalkeen xildhibaan hayd uu waagaa ilaa hadda in ka hor uu ka hadlaayay welna wax laga qaban oo uuna balay ku dhigayo inay jirto sharci oo ah sharci international ah adduunka dhan uu leeyahay oo ah inaan xeebta idina ka xigsan karin idina ka xigsan karin halay yacni safaarad ana kanbani mid ajnabi inaysan badda ka xigsan karin ee ay tahay badda inaan inuu xigo dowlad qaranku waa inuu xigo sidii taas ka soo galay allah iyada afka dagaalkeeda ilaa xadda dhow waa waday ilaa 2010kii iyo 11kii meelahaas inay dalmarayaan qodobkaasna waa qodobkii labaad oo uu si aan aadina maray karinin uu u geliyi jiray marka uu ka hadlayo qodobka sagaal waxaan kaloo ah qodobkayga saddexaad ah in oo ah kan aan ugu jeclahay inaan ku xasuusto waraalkeen xildhibaan hayd wuxuu ahaa waqtigii ku meelgaarka waxaa la keenay arrin ah laga nairobi laga soo karkariyay oo ah burcadbadeedii baa dhigtay dadka iyo badaha qodobkaas xildhibaan kaynaan baan arkay oo internetka ku qoray marka ninkaas iga qabtay anu iga hadlay anaa u sheegay inuu joogay maakaani alaa kulli xaal waan ku celinahayaa kaynaanna waa ugu qoray internetka burcadbadeeda sharciga loo sameeya lagu xakameeyo dadkii bay dhameeyeen gaalada maraakiibtadii ay qabsadeen marka kii sangareeya iyo kii lagu ogaado iyo kii doontisa la isticmaalo iyo nimanka markay qabsadaan maraakiibta deenka siisi iyo wiilashkirankaasa waxaa la rabay in sharci loo sameeyo oo baarlamaanka soomaalidu sameeyo lagu tashirahayo soddon sano afartan sano iyo inka badan xildhibaan hayd waraalkeen wuxuu soo istaagay baarlamaanka hortiisa waagaas 500 buu baarlamaanku ahaa waxaana uu yiri haddii sharci la samaynahayo oo international community ay rabaan sharci inaan samayno waa in laga sameeyaa kuwa qadayada xaalufeyay oo ka dambaystay karuunkii waa in sharci laga sameeyaa kuwa qadayada sunta ku daasha waa in sharci laga sameeyaa kuwa taagtaagan oo aanan aqoon dhigay yihiin dibaaskanaadiga waxaa i badaan sharci laga sameeyo iyaga wiilasha yaryarka sheegasaan anigu haddaan maanta nin rag ahay yiri walaalkeen waa tababari lahaa xukunna xataa waa siin lahaa wax ka qaylisiya nimankaas badda xaalisi usanta ku daadinaya waxaa jiri wiilasha qibirka heerkaas uu gaaray geesinimo iyo ragannimo iyo waddan jacayl buu ahaa inta aana ka bixin hal kelimo karaahinaasa waxaan rabaa inaan isaga farxiyo dadkii naas meesha jooga oo walaalaheena oo waddaniinta inaan berri annaguna baarlamaanka oo xiran xildhibaanadu ay ballan ku leeyihiin madaxtooyada annagoo ka tashanayna inaan sidiinoo kale aan samayno faloordiib ama tacsi daran oo ah wax aan weligeed horan loo samayn
waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo adla soo dhaweysaan tacsiib ballaaran horta waxaan u direynaa dhammaan ciidamada badda Soomaaliyeed oo ka tirsanaa Admiral Maxamed Maxamuud Xayd oo ciidamada badda ah oo taariikhdiisa hadda laga sheekeeyey isagoo ah nin 80 jir ah sababta uu iyo ahaa ninkii lahaa Maxamed Abukar buu ahaa xiriirka ka dhexeeya xildhibaan Xayd marxuumka iyo isaga ee ahayd inuu yaqaano xaaskiisa iyo inuu iskuul la aaday xaaska walaasheed aniga ahaan aabbahay wuxuu jiray 80 jir markuu dhintay ciidamaduna ahaa Maxamed Saciid Afeere baa la dhihi jiray kaalig bayna ahaayeen oo isku mar bay ka soo baxeen marka si gooni ah bay anaga ii taabatay idinkuna kolleyba way idin taaban doontaa haddaan hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan nin kaloo sarkaal ah oo nala jooga oo ah Cornel Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed soo dhow adeer الله إنا لله وإنا إليه راجعون ما أنت بحين سوون إن أتحسين مرحومك إنك اللي قال قراءة محمد محمد حيد قراءة هو الحريص ودعيني دعاء سأحتاج السبعة خاص بشرة حسابات يعدون باشرة إلهي ميزة حسيو راضي naxariistii sana xasiyo qabrigu waxa la yiri laba noqdaa imaa xufratu min xufra naas wamaa rawdatu min riyaad aljanna labadaas buu qofka kala gelayaa ama god naxariis iyo jannad ah buu gelayaa ama god cadaab ah labadaas qof hormaayo ilaahay ka jannada xasiyo taas u baahan yahay ninkaas wuxuu sameeyay taariikh wuxuu ahaa mithaal saraakiishii qaranku raggii markaa joogay ee qaranka Soomaaliyeed madax u ahaa diyaariyeen oo qaranka u diyaariyeen one of them waa noocaas waa nooca loo diyaar gareeyo ummad qaran u shaqeynaysa ee qaran wuxuu u noqonaysa oo qaran wuxuu tartaa midal weeye ninkan la idin sheegay historiyisa aad aragteen wuxuu soo qabtay wuxuu ka mid ahaa qaranku saraakiish uu diyaargareeyay marka raggaasna waxay maanta leeyihiin leben hadday leadership yihiin oo maanta samatar ka nool yahay raggii uu tarbiyeeyay wax soo saaray weeye uu ka nool yahay qaran haddii la rabo in la sameeyo qaran waxaa loo sameeyaa amni ciidamada national army waa laf dhabar qaranka aan lahayna qaran ma aha ragga maanta jooga ayan garanayn ma qabo laakiin waxba kama qan arrimihii amniga oo maanta dadkii finish yahay hay'addii u shaqeysa ee la yiraahdo heerada nadiirada waxay tahay oo garanayaan waxa ayan garanayn oo agsooda ku bastay oo waqtigii dambe uu la ogaaday hay'addii amniga qaranka eegaysay iskuulkii ay ka soo baxayeen dadka khubarada u leh waxa national security la yiraahdo national security concept waa arrin weyn oo dawladda ay ka maarmeen aqoon u baahan ragganu maanta oo ma ay garan waxaan ku waanin lahayn intaan dadku baabeen iyagana goosha loogu soo gelin ciidamo national ah sameeyeen national macnaheedu waxa weeye waa wuxuu leeyahay murti deegaamada kugu dhow ka soo qaad maaha waa dalka oo dhan ka soo qaad waa dadkii qarti lahaa doon maxay ahayd dacwada laga rabay maalintay meesha qabsadeen wariyaha qarankan ciidamadu ayaa xukun jiray oo madax ahaa asluubta reiska militariga NSS veteran way ragas haloo yeero khabarada siiya waa gifeen mana ma marinayaa in wax cad oo culus ay tahayba sahal bay la tahay waxaan isu qabaan wax walba inay yaqaaniin inta goor goor tahay waa inay dib u fikiraan dad baa jira wali maanta runtii maatinkayga halkan ma aha mid sahlan Ugh.
أنا أرى وحيها أب ما قرن كرتا إيش هو يقدر هكنا وح وحن تحسو الدراية الدفتن ولا عليه أنت أنا الإيمان أنت قيقت كور ولي ولا هذي وحن ربع هل أرينا كدر صدو تاريخ دي سوى على شيء وحقبته على شيء إن تذلك يسوى على شيء لكن كلمة عربينا كدر أن جو هذا إنه عرور تيسي هو شيء مدمان أن جاسي ودينا أذير ويعود قريو دي وطنكي أو حر أهان لكن مسؤولية دعنا جانا سارن تاي بدي او انتا إلالينا يي أما عدو كا إلالينا يي دي بدا أما ميد قدها أيضو أصابونا نقودمان أيو هوي دي وحنكو هوي دي ماشي عنو وضا سعونا لكن سيدو هوي دي وحو تلمامي هي lagu garanay qofka Allah jannada ayaan ku aragnay Allah u naxariisto laakiin hawshi anaga waxaan balan qaadeena caruurtiisa hadaan nahay inaan si wadeeno tan xigta waxaan tacsi wada diraya dhamaan inkastoo aanan u jeedin in Ramadaan ay tahay asxaabti ciidamadii la soo shaqeeyay adir xid Allah u naxariistay wuxuu ahaa askari ku dhaartay inuu calankiisa iyo umadiisa badbaadiyo ilaa uu ku dhinto talma tilmaantaasna waxayna tusinaysaa wadaninimo wuxuu ahaa oday ka tagay reerkiisa sida eedda noo sheegtay uu istaagay halganki sida askarta maalin walba dariiqada taagan loo dilay wuxuu ahaa xildhibaan ballan qaaday shacabiga codkii shacabiga inuu ku hadlo hadduu qof kaliya ahaa qayladiis meel walbay gaaraysay wuxuu ahaa macalin arday badan oo waxbaray ardaydii ma wada dhimana umalaynaya marka cadawga haduu iday isleeyeen laaya maxuu ahaa aqoonti iyo halgama laakiin anagoo dhan ma wada tagin ma aha qofkii ugu horeeyay oo taga mana noqon doon qofkii ugu dambeeyay oo taga aniga isbuuc ka hor aan ka imid Soomaaliya waan ka warhayaa marxaladda Soomaaliya idinkana waad ka warhaysaan xabad xabada dadka cilmiga lahaa loo xulanaya laakiin taas inaynugu dhalisaa dib u dhac iyo waddankeen inaan difaacan weyno marna ma noqonayso fadlan aan ballan qaadno hawshii uu ka tegay inaan dhammaystirno middaas keliya ayaan u soo istaagay baddii uu yiri waan difaacayaa inaan difaacno cadowgii inaan iska difaacno iyo midnimadeena inay xoojinto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaah waa inaa ilaah raajicun dhammaan oo saar ugu horeyso gabadhiisa ku xigto maamo nadiifo kula tacsi baan wada dareynaa ilaahay ducadaasna ka aqbalo maamooyinka mar walba way ka qalbi jilcisanaya haddaan hooyooyina haddaan dumar nahay waxaan rabaa inaan marka halkan ugu yeero abwaanadii haddana ahayd qofka ugu wadanisanaa inta minneapolis aan aqaan hiba nuura
عادر كاهن زينب حسن مريم جامع مريم بشي لما أنت بلا هالمرسوي استاجا يجونا وحير بين التعسيان. بسم الله الرحمن الرحيم. إن لله وإنا إليه راجعون. تعسق رنبا إنوت الله نقالي أياه سومالكا بحيمانتا وحانا إلو بيني نكي حمر كسو هذي هذا الأويدي بانا إلو بيني أو أهيد حكا بطا قف أجنبي نجح حكسين حكسنين سفارات يعني لسيد لكن وحان أمد الصومالية كل دردار ميا مالين تقف كدون تاون يا إنا كشاكين إنتو نول يا قيمه سهل الله أو حلق الله هرو إلا فايل كقارن كوولو مي ما دام فايل كقارن كوولو مي ووح شرعي نوع هاي ووح كلا إنا كلا قرنين وإنو إلا هذا كوشرنا وردتك أينو كلا هرنو شرعي يقاني يقارني ماذا يقاني أينو وح كلا هرنو عيب ماها هيستوري إنا الله هرو هاد حيد ما ولي جاي الله محسوس تان حق بطي يو أتش النبي إنك حقين وهذا القالي ويا سمري إيمان الله كسيو أهل يديسي أمتي الصومالية سمري إيمان الله كسيو وخير غمان الله وبدلو أمتنا عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. مدنت وإلهي أنت كلاين إلهي يا نوردن وردمان هدوم موت كعيد ساقي سيد كاني محمد بن كسعودين يا سمري إيمان الله نقصي حيد إن هذا الكون نقوى دقي هاي وأنه غير أيسن هاي لكن ده غير ده حق ما هين نديدنه وحق إن قف كست بدي ما نيجي هالكاتوجا إن قف كست بس والكالوريا موي استجاب بس شرف لكل دنتي أو استجوا هلو خيرة أو صمن كأنك حق دارين يدي شيء والله باينو شن ده تجيو إلهي وحنك بريء عادل كا إنه سمرين نقصيو قرنك هليه هالكيسو بدلا إن إلهي ويبو حاني كي سجل سنين يلا يدك دك نوغو كان الكيسي سيداسان كسوغ بغبينيا هذا الوذنا هذا الخير ما يسقفوا لبا وركو كوي يا كان دا كوي ننا سمري ايمان حيد الله نغسي ولا حول ولا قوة إلا بالله حيدا وانا قال waxay suudantay inay degane kasiina dalkayga dibad way xib way badiyaa la soo galay marka Soomaali waxa ku dhacday nin walba ninku oo ka qalisan yahay wala dhaya annagu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحن أدوغ حموه كيري ذا كتم أذرك حيد الله نحرسته نحرست جنة الله كورابيو وحن ألقى وقت عسينة أمة دمان أمة الصومالية ملك سجوكته دمان عرورتي صوت عسينة ملك سجوكان يدي يفتمون تعسينة يا أدارك عنك حق درم بادش إلى هبانو أردونا وعد وض السلام كلين استوى واحد ربعي لسه دوية صديق ورفاء فجارها أما الرحيم إن لله وإنا إليه راجعون أرت مركو ورب عن دنيا وحوي قفك مركو أنت عمل كيسا يا راعة مركو عن رجينا إلهي أضون كاس ما أنت أنت أسلم إسلام أدريت سأسون إن إلهي نحرس جل إلهي كورابيو أهل كيسي غرابي سين السمر إما إلهي كسيو عندونا أين هل كان أن كحسو حلمان محمد كينان يا حلمان عبد العزيز وواح حلمان الدولة الفدرال كسو مال كسعودة ومالهم والبا قطرت عن مالهم والبا ضد كان الدلاية ضد أيه وده برا ذيقة مركو عجلان لها إن حسوتين ما أنا والله إيه حلما إلك عسر وجوجا على قرا حلما إلك عسر مرك حلما أنا ذا فدرالك وحن لا يهاي قول وين باقارتين وأجنا هاي دبر أذيك يقترتها ما والله بكوش قيسين
haddaan la xusin dhibka ay ku jiraan ee shaqada ka shaqeynayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa dhammaanta inaan gacmaha isugu geyno xildhibaanka federaalka Soomaaliyeed. Intaas kabacdi waxaan doonayaa waxa weeye qofka uu dhintaa waa laga hadlay, murugada iyo gabdhaheena dumarka Soomaaliyeed, xanuunka waxaa dareemi kara ehelkuu ka dhintay, annagana waa idinla sheergaranaynaa. Ma bartan garayn karno, ma dhihi karno, ma taqaanaa. Xanuunka qofka yaqaana ayaa dareemaya iyo dadka ka dhashay. Laakiin waxaan Ilaahay ugu baryaynaa addoonkaas Maxamuud Maxamed Xeed xildhibaan qaran ayuu ahaa, qaran ayuu ka dhintay qaran Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed ma hilmaami doono, eheladiisina Ilaahay jannadii samri maa Allah ka siiyo. Walaalayaal, Soomaaliya meel khatar ayay ku jirtaa. Waxaad ogaatiin inaan xabadka gargaracno, aan idhaahno ma taqaanaa, Al-Shabaab waa ka adkaanaynaa, Al-Shabaab waa ka adkaanaynaa. Waxa waa inaan runta isku sheegno wey. Soomaaliya xalkeedu siyaasadeed wuxuu ku dhisan yahay waxa la yidhaahdo negotiated political settlement, siyaasad in lagu heshiiyo waddankan dadkan dhalinyarada wiilasheennia. In mataqaanaa waxaan anigu halkan bayaanka maanta ka sheegay kulle waxay tahay in baaq nabadeed bishaan Ramadaan waa bil barakaysan weeye, waa bil barakaysan oo samada waa furan yihiin, albaabada jannada ayaa furan, albaabada naarta waa xiran tahay. Marka qof walba oo Soomaalida halkan joogulaba xildhibaanadeena waxaan ka codsanaynaa in baaq nabadeed la gaarsiiyo oo Soomaaliya xoog la saaro sidii nabad lagu keeni lahaa. Waxa weeye in xabadka laga garaaco la dhaho Shabaab waa ka adkaanaynaa. We condemn them. Waxaas wax shaqaynaya maa. Mareykanka waa dowladda ugu xoogga badan adduunka, ayaa markii ay weysay Talibaan dhiil bay la gashtay. Talibaan hadda Mareykanka utaqaanaa negotiation baa la furan. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waa in ay wada hadal rasmi ah la gashaa dhalinyaradan Soomaaliyeed oo lala hadlaa si waddankan siyaasadda mataqaanaa xal loo gaaro. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku xariran tahay inaan annaga danteena ka tashanno. Haddii kale gumaysiguna kala qaybinayaa meelna ma gaarayno. Ilaahay waxaan ka baryaa addoonkaas Ilaahay u naxariisto. Laakiin xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay arrintan nabadgelyo laga shaqeeyo. Nabad waarta cariga Soomaaliya. Ilaahay u naxariisto addoonka Soomaasantiin. Tacsidi waa la dhiibay. Admiraal Xeed, adeerkeen kolley xildhibaanada hadda la shaqeynaya intii ugu dambeysay war badanna meeshan ma jiro. Laakiin Xeed siduu xildhibaanka u sheegay ayay ahayd. Haddaan idinla sheergareeyo baarlamaanka hadda ugu dambeeyay 2012kii bishii Agosti baa la laariyey. November Cabdicasiis waa ogaan umaleynayaa iyo Kaynaanba November 20-keedii baarlamaanka oo fadhiistay ilaa 5 kala fadhi ayuu Xeed wuxuu keenay qorshe ah. Dowladihii u dambeeyey ayaa waxay bixiyeen dakadii duqda ahayd ilaa ay hotel liidaynta u dhexaysay ayay bixiyeen waxa la siiyey safaaradaha la siiyey. Xeed marka wuxuu keenay qorshe ah in aan la bixinin. Odaygu marka wuxuu yiri waxa loo baahan mooshin in la soo qoro. Mooshinkii ayaa soo qoraya. Marka aniga adeerkay uu ahaa macallinkaygana waan ahaa, uu ahaa wax badan waa ka faa'iiday, anigu ii diray. Wuxuu yiri mooshinka ii soo qor ii keen. Mooshinki waa soo qornay, waan dhiibnay, waxaan dhiibnay 22 November. Waxaa ka soo wareegtay 2 sano iyo 4 bilood baan u maleynayaa. Mooshinkii lama keenin, waana la tuuray guddoonka baarlamaanka, tuuray, waa isku dagaalnaaniga, waana ku mucaaradnay ilaa maanta. Xitaa mooshinkaas, mooshinada kale waan la keenay, waa la sheegay Soomaa, laakiin kuwaas kuwa la sheegay ma aha. Wuxuu ka shaqaynayay Xeed, Ilaahay khayra siiyo, jannadana Allah geeyo. Markhaati baynu nahay Nabiga sallallahu calayhi wasallam, waxaa la soo mariyay janaasad baa la soo mariyay la wado. Marka wuxuu yiri way u waajibtay. Mid kale la soo mariyay, wuxuu yiri way u waajibtay. Way weydiiyeen saxaabada Nabiga sallallahu calayhi wasallam, waxay ku yiraahdeen kii koowaad waa tiro waajib, maxaa waajib? Naar baa waajibtay oo ummaddii baa u qirtay in dhib badnaa inuu ahaa. Kii labaadna janna u waajibtay, ummaddaa u qirtay inuu nin ahaa wanaagsan. Marka Xeed runtii 275 xildhibaan jarnaalo kale waa ku jiraan, kuma yara. Laakiin Xeed keligii maxaa loo sheegay? Xeed waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah hadda markii la dilay 9:05 ayay ahayd saacadda subaxda Muqdisho. Baarlamaanka waxaa la furaa 9 baa la furaa, xildhibaanada u horreeya waxay yimaadaan 10 bay yimaadaan. Laakiin Xeed 9:10 uu joogi jiray, 9:10 uu joogi jiray. Anigu dhalinyaraan ahay balwad malihi, waa soo daahi jiray meeshuu fadhiyaa. Cidda u horeysaan salaama Xeed bay ahaan jirtay. Wuu yaqaanay, reerkeenu yaqaana, meesha magaalada Kimaad uu yaqaanay xitaa. Nin saas ayuu ahaa. Dadka oo isagay salaami jireen Cabdicasiis Keenan waa fadhiyaan, nin aan salaami baarlamaanka ma geli jirin, nin odayoo da'daas oo
حنوصنايا وليبا دكي انا اوغادان و حنوصنايا مركي و دنبيسي فصح انو قاتو ربي فصح ما قادن ايو يري الا بارلمانكا لاغا خيريو ريركا ان فاميلكا وحان لايا تعسيداس دهر وايد سينينا حيد كما ديماني سومالي كلي كما ديماني و خو كدينتا دمان عيد والبابا و افكا سومالي كو هادشا او سوماليا ان جوغين ايتوبيا دكا دغن كينيا كو دغن كو جيبوتي دغن بدا سوماليا دكا دفاعا ايوها dilka xay la dilay anakuma dhigi karno waa dil macnaha shabaab ay kula kaceen oo kula dhaceen ma ahan ma dheena taas ee siyaasiyiin xilbanaanahay qorshiisa ma aha qorshe iska socday mu ahayn saan aaminsanahay waxay tahay dilka xay la dilay dil qatar ayuu aha dil wax u geysanay baarlamaanka ayuu aha saadirtay marka media waxaan farayna dhamaan xilbanaanada gudaha ku jira inay talaabo sax ah ka qaataan baarlamaanka tareed badan baa ku socda waan ogaahay laba bilood baa Minnesota joogay dadka baarlamaanka ma jecela in yar baa xogaa jecel dadka inta wa naciib baarlamaanka waxaan baareeyay intaas baarlamaanka waxa loo naciib yahay baarlamaanka waxa loo naciib yahay wax been ah laga faafiyay hada xayid ninka yiraahdo nin tuugu waa waxbu qaadan jiray de anigu ma yeelayo dadkana ma yeelayaan laakiin maanta markuu dhintay kadib ayaynu yeelnay waxaan ku raacsanahay qofkii oo reeyo laa dadka intee nool yihiin waxay sheegeen inay ayaa wanaagsan waa abwaaniinta abwaaniinta dadkii u dambeeyo Soomaali ka dhimanay waxay ahaayeen fanaaniinta Soomaaliyeed ilaa 10 baa ka dhimatay wali lama xusin xitaa waxyaalaha dadka dhibka jira wuxuu yahay fanaaniintu wax badan bay qabteen ani maanta aad baan ugu faraxsanahay fanaaniinta inay joogan meeshan oo soo wada istaagaan oo tacsiida diraan kala qayb galo aad baan ugu faraxsanahay waxaan leenahay xayid Allah yarhamu wuu hormaray laakiin dadku wax baray way joogan baarlamaankana waa ku jiraan shaqadana way wadayaan shaqaduna ma istaageysaa insha Allah taala saasan maamada ku leeyahay.